ururada bulshada rayidka koonfur galbeed Soomaaliya Saswensa waxay soo jeedinaysaa baaq ay u soo jeedinaysaa dhammaan hay'adaha kala xildhibaanada koonfur galbeed xildhibaanada dawladda federaalka musharaxiinta guddiga doorashooyinka iyo bulshada koonfur galbeed waxaan rabaa koow inaan la dardaarmo xildhibaanada koonfur galbeed xildhibaanayaal waxaad tihiin xildhibaanadii koonfur galbeed waxaa soo socota doorasho waa ogtihiin guuxa magaalada baydhabo ka jira iyo dadka hadalhayntooda inta ugu badan waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin waafajiyo inaad doorataan mas-uulkii ama madaxweynihii 4 sano koonfur galbeed hogaamin lahaa oo barwaaqay nabad u hogaamin lahaa xildhibaana waxaan kaala dardaarmaynaa annagu haddaan bulshada reerka koonfur galbeed inaad iska ilaalisid in qofka xaq ugu lahayn aad ka siisid qof xaq leh haddii ilaahay kula og waxaan rabaa sida ilaahay kula og yahay codkaaga inaad u bixisid waxaan rajaynaynaa inaad saa yeeli doontid waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo xildhibaanada federaalka Soomaaliya waxaa leedahay xildhibaanayaal waxaa tihiin marjici loo noqon lahaa oo aan rajaynaynay haddii koonfur galbeed xoogaa iska qabsi ka dhaco meeshii loo noqon lahaa inaad tihiin xildhibaanada federaalka waxaan u jeednaa baryahan in social media isku marinaysaan hadallo xanaf leh hadallo aan fiicneen iyo isdacaydeen haddaa idinka kala jabtaan oo xildhibaanadii federaalka aad tihiin waxaan rajaynaynaa koonfur galbeed inay dhibaato badan ku soo wajahan tahay waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dad isku duuban oo bulshada koonfur galbeed badbaadiya oo qarankan dawladnimada koonfur galbeed badbaadiya ha is arkina ha kala safarina waxaan idinka rajaynaa idinkoo isku duuban koonfur galbeed inaad u horseedaan ammaan iyo nabad waxaan rabaa inaan la hadlo musharaxiinta musharax waxaa la soo maray doorashooyin badan dalkan ka soo dhacay marka laga soo bilaabo 2 Cabdullaahi Yuusuf cabdiqaasim salaad xasan waxaa soo bedelay cabdullaahi yuusuf waxaa soo bedelay sheekh shariif sheekh axmed waxaa soo bedelay xashaq sheekh maxamuud waxaa soo bedelay maxamed cabdullaahi farmaajo hadda insha allah waxaan ka rajaynaa koonfur galbeedna dhammaan isbedelkaasi wuxuu ahaa mid aan dhiig ku daadan mid aan caqabad ka jirin qof walba wuxuu qof kale ugu wareejiyay si nabada oo fiican waxaan idinka rajaynaynaa musharax haddii aa heshid codka ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadiray maalin kuu qoran bay ahayd insha allah ku iimaanso haddaa weysidna ku iimaanso ilaahay baa kuu qadiray ilaahay aamin qadarta ilaahay aamin waxaan dhan waxaa ka weyn qadarta ilaahay qofka hela waxaan ka rajaynaa inuu ummadda u adeego qofkii laga guulaystana waxaan ka rajaynaa walaalkiisa guulaystay inuu u hambaliyeeyo oo uu dhaho hambaliyo walaal shaqo wacan waan kula shaqaynaa sida caadada soomaali ahayd isqa qabsiga waxaan ku baranay dawlado kale iyo in lagu dagaalamo xukunka iyo kursiga Soomaaliya uma baran koonfur galbeed iyo dhicin insha Allah waxaan la soconaa Hirshabeelle waxaa markii hore madaxweyne ka noqday Cali Cabdiqaadir Cusable wuxuu si nabad ugu wareejiyay waare oo hadda haya galmudug waxaa madaxweyne ka soo noqday Xuseen Guuleed Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu ku wareejiyay xaaf oo hadda haya insha Allah isbedelku waxaan rabnaa si nabad inuu ku dhaco haddii laga guulaysto ilaahay kuuma qorin iimaanso waxaan rabnaa inaad joojisid dhaqdhaqaaqa waxaan rabaa guddiga doorashooyinka inaan hal iraado guddiga doorashooyinka waxaa tihiin runtii maanta gacantiina wuxuu ku jiraa nabadda iyo horumarka dalkan waxaa kaa raba si cadaalada inaad uga shaqaysaan aad u kala xidhin musharaxiinta qofkii ilaahay qoray idinka kama celin kartiin laakiin waxaan rajaynaynaa in mar walba sida sharciga uu qabo aad dhigateen aad ku dhaqaaqdaan aan isdabamarin iyo dibindaamo iyo musuq maasuq insha allah iska ilaalisaan waxaan rabaa inaan hal iraado bulshada weynta koonfur galbeed guud ahaan gaar ahaan baydhabo hadda aan joogno oo dhaqdhaqaaqa doorashooyinka uu ka socdo waxaan rabaa waxaa tihiin bulsho nabadeed nabad jecel sida aan la socono wax dhaqdhaqaaqa ama dagaala kama dhicin laga soo bilaabo 2012 ilaa hadda insha allah ilaahay yaa mahad iskale waxayna ku imaatay bulshada nabadda oo reer baydhabo u duubtay inay nabadda ka shaqeeyaan musharax dal leh wax waaye xil waayey yuuna sababsan in dhibaato ay ka dhacdo insha allah waxaan ka rajaynaa bulshada inaan gacanta isqabsanno aan isku duubnaano musharaxii laga guulaystana aan dhahno walaal macano waa maasan tahay 4 sano kale allah ku gaarsiiyo kii guulaystana aan la shaqeyno waxaan rabnaa marka in koonfur galbeed loo horseedo nabad in koonfur galbeed loo horseedo cadaalad in koonfur galbeed loo horseedo horumar insha allah dhammaanteen annagoo isku duuban aan ku dadaalno sidii koonfur galbeed nabadeeda iyo horumarkeeda ugu shaqeyn lahayd wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu